كورنتي وعن أو وناكسن دا وضيال كسو دوادا وراركا صوماليدا قضبادا آن إذين كوهين وحا كميدا وضياشا دقنكا قبل كسول أو قوان عاد كاقاتي وذا هذا الأي لقلان صوماليلان يجو جنتا علاد كاروسن مغاردا لاس عانود يديغانا دا كويا لا قبل كسول هانتي دوركا قود دولدا صوماليانا وحا أو واركا صوصاري أريبها كو آدن هيدها دولدا قولها الشعب كبرلمان كفدرال كصوماليانا وحال الهرقيي قانون هرله أو أي كدو ديان دولدها صوماليا يسوسر لانا كلان أيشين وحال لقاقوضة هاللي حرير كودحايا لابد الدولدون ليبان عبد ورسمة وريها تلفيشن كأجبي أنا مقرادة مقدشو برامش كسوسو الدوي أيها إما كقاتك كوشرة ليبان أن كبلو أنه حالد مقرادة لاسعانود ما أنتوي الدقانيد حالي لك وحال لقوصو ورم إن أي جرتي isirsaasayn dhacday goor dambe laakiin warka ugu dambeeya ee magaalada Las Aanood maxaa kamida aan mowlid aad u maasantahay si guud magaalada Las Aanood caawa waa ay degan tahay kadib dagaal saaka iyo xalay maraas ka dhacay oo rasaasta noocida ka doon isku adagsaday aan warka markaas caawa ugu weyn magaalada Las Aanood waxa uu yahay aan odayaasha dhaqanka magaalada Las Aanood gaar ahaan garaadka hoggaamiyo aan odayaasha dhaqanka iyo wuliba waxa garadka gobolka garaad jaamac garaad cali ayaa ka hadlay dagaalka markaas u dhaxeeyo Soomaaliland iyo ciidanka deegaanka oo muddooyinka markaas ka dagaalamayay waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn inta musabbiixi oo ku yaa Soomaaliland madaxweyne inaysan arintan markaas aan xal laga gaari karin isagoo sheegay in waxyaabaha oo wada musabbiixi aysan aqbali karin dadka ku nool Las Aanood arintan sidoo kale waxa uu ku daray mar oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay garaadku in aysan Las Aanood isan geelin in ay markaasii go'aan oo ay raacaan Soomaaliland taasina aysan aqbali karin wuxuuna mar kale ku celiyay in midnimada Soomaali ee muqaddas tahay ayna raacsan yihiin midnimada Soomaaliya marka la eego dhankaas iyo odayaasha dhaqanka ee mataliya dadka reer Las Aanood waxa uu sheegay in dhibaatada markaasii ka jirta gobolka oo sabab u yahay musabbiixi isagoo sheegay in isir sifayn oo ku bilaabay dagaalka marka la fiiriyo qaabka markaas loo soo weeraray dadka reer Las Aanood arintan ayaa xal ku soo adeeyso iyadoo dawladda Itoobiya ay maalmahan waday dhexdhexaadin labada dhinac laakiin mowqifka hadalka ugu dambeeyay ee garaadka marka la fiiriyo mowlid wuxuu u muuqdaa mid arintaas biyo kulul ku sii shubaya waxa waran ah kama soo bixin dhanka Soomaaliland marka laga soo tago hadalka goor uu ku dhawaaqay garaadka hoggaamiyaha odayaasha dhaqanka magaalada Las Aanood ee ku aad gabi ahaanba inaysan aqbali karin heshiis iyo nabadeen inta musabbiixi oo hoggaanku hayo Soomaaliland wagaag Liban dhanka kale baarlamaanka Soomaaliya maalmahan waxa moodaa shaqo adag inuu wado oo qaanun marba laga dooday hawl ay socoto maxaa wararkaasi ugu dambeeya gaar ahaan qaanuunkan hadda la leeyahay waa laga doodayaa muxuu ku saabsan yahay qaanuno badan oo baarlamaanka la horgeeyay oo isan wali ka soo jawaabanaya jir oo qaarkood aqris markaas kulan maqan yihiin golaha shacabka kulan adag ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho gaar ahaan xarunta golaha shacabka kulanka oo ay markaas mowlid soo xadireen 152 xilibaan ayaa jindiisu waxa uu ahaysadaan lambar 1 aqriska saddexaad iyo u codaynta hindi sharciyadka socdaalka laba dhamaystirka warbixinta aqriska labaad ee hindi sharciyadka la dagaalanka argagixisada iyo qodobka markaas ee saddexaad oo ah ka doodista warbixinta aqrinta labaad ee hindi sharciyadka dhowrista xogta iyo qodob kale balse gudoomiyaha xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa markaas cod gelisay hindi sharciyadka socdaalka waxaana markaas ugu dambeyn tii 145 xilibaan ayaa ogolaaday hal xiliban ayaa diiday lix kalena way ka aamuseen arintaas oo muddo markaas golaha shacabka maanta looga doodayay qodobkaas waa u hirgalay qodobo kale ayaa jira oo kor ku soo xusnay kuwaasna kulliyad aqris kale ayaa ku dhiman oo maalmaha soo socda ayaa la horkeeni doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya barse maanta kaas ayaa hirgalay maadaama siyaabo kala duwan maanta ay kaga doodeen libanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa galta isla wararka muqdisho waxa la leeyahay hanti dhowrka guud ee Soomaaliya ayaa soo saaray awaamir culus maxay ku aadan tahay liban mowlid hanti dhowrka guud ee dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale
ayaa soo saaray awaamir culus oo markaas ku aadan hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya ee gaar ahaan hantida guud ee dawladda ama si kale marka loo dhaho hantida markaas public loo yaqaan oo arrimo badan markaas ay ka soo saareen waxa ay sheegeen dhammaan hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya gabi ahaanba in ay markaas ku soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka ku saabsan hantida guud muddo 30 cisho ah si markaas loo diiwaangeliyo waxaan ay ku wajahi doonaan wasaaradda maaliyadda waxa la sheegay hantida guurtada ah iyo midda maguurtada ah gabi ahaanba in markaas aysan cidna si gaar ah u isticmaali karin oo aysan markaas kireyn karin iibi karin marka laga reebo in loo isticmaalo midda danta guud arrintan ayaa ah mid cusub oo markaas dadka aad u hadalayaan magaalada caasimadda Muqdisho maadaama inta badan hantida dawladda siyaabo kala duwan shakhsiyaad gaar ah ay u adeegsadaan laakiin arrintan oo ku aadan in xilligan haduu dhow guud uu soo saaro waa mid markaas dadka aad u hadalayaan si kastaba noqotee waxaa lagu sheegay qoraal ay soo saareen ama uu soo saaray hantida dhowrka guud ee dawladda federaalka Soomaaliya in 30 cisho arrintan lagu soo gabagabeeyo wax markaas ka baxsan shuruucda dawladda iyo hanaanka wasaaradda maaliyadda sida ku shaqeyso wax ka baxsan in aan loo isticmaali karin hantida dawladda si shakhsi ah iyo markaas si kalaba taasna ay mamnuuc tahay muddo 3 cisho waa la sugi doonaa in ay markaas soo gudbiyaan dhammaan hay'adaha dawladda waxa ay hayaan waa garta waa hagaag ugu dambeyntii waxaa la leeyahay dawladaha Soomaaliya iyo Switzerland ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal u dhexeeya maxaa si gaar ah looga hadlay kulankaas xagee ka dhacayaa sa yeeshay Liban kulan ka dhacay dooxo dalka Qatar halkaas oo markaas ay ku sugan yihiin wafood kala duwan oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan halkaas ku sugnay ayaa waxaa halkaas uu kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhanka marka la fiiriyo mas'uuliyiin ka socotay dawladda Switzerland waxaana markaas laga hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya shirkan maadaama uu yahay shir looga hadlayo ama shirka shanaad ee qaramada midoobay kaas oo lagu lafagurayay dalalka soo koraya xaaladahooda oo Soomaaliya ay qayb ka tahay Switzerlandna maadaama ay Soomaaliya xiriirka la leeyihiin waxa markaas looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab mashaariic markaas in laga sameeyo Soomaaliya iyo sidoo kale in la taageero ciidanka qalabka sida dawladda federaalka Soomaaliya oo haatanba kula jira dagaal xoogan ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab arrimahaas ayaa markaas labada mas'uul ay ka wada hadleen waxaana markaas ay ka soo saari doonaan kulanka inta uu sharar ku socdaana qodobo kale iyadoo madaxda Soomaalida halkaas ku sugan ay sharar gargaar la leeyihiin dawladaha kala duwan ee ka soo qaybgalaya shirka shanaad ee qaramada midoobay ee loogu talagalay dalalka soo koraya waa gartay waa hagaag Liban Cabdi Warsame wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho oo toos qadka ugu jiray ayuu ahaa Liban aad iyo aad baad u mahadsan tahay adaa mudan mawlid daawadayaal barnaamijkiina waa naga inta waa inoo habeen dambe hadii aan la idmo nabadgelyo